سومال دوا قبائل حولي دا حول الرغطة يا هيد انتي اسكو قبيلي هبا داقة iyo biyaha iyo xooluhu waxa jira communalism waxa ka dhaxayay intiisku qolaaba waxa wadaag baa ka dhaxayay dulbe wadaagayeen daaq bay wadaagayeen eelkay wada qudinayeen hadii wax la soo weeraro geelay gaaniga kala qaado kuwaanu toonka lahayn geeloodi baa la qaaday geeloodi ilaa uu naga wada dhaxay geeli reer hebel yaa maal jiray wi aqliyadii caynka ahayd oo ku saxa markay bii'adeeda joogto halkeeda markay joogto iyo deegaankeeda markay joogto faa'iido ku leedahay waan yaani dowlad bilays ma jirto dowlad ma jirto wax la leeyahay iyadaa baa dowlad ahayd markaas waxa jira wax guud oo qabiilka ka wadhaxeeya baa ayaa jira oo geelu kamid yahay oo dhulku kamid yahay oo dhigta magac ah sharaf ka inkii reer hebel wuxuu kuulayaa waa gabayaagaygii buu kuulayaa mitir oo markaa qaali dhuux laga hadlayo beel baa tirsanaysa أسطورة مخاصرة ولا يعني كأسطورة أو حلوة هوية الواقف كين يوم كان وقت ترسل يسقي قفل وبارك يا قبي وحوارك يا بيشو الواقف كي بيشي هاي وهاي ما كريه بلوصو قبيا أيو كوابين يا وقبيا جودي إن هدي كله يا هاي يعني واحد شو واحد سامر كان بيشو قوات حية أو يعني أي كوكا ما كان كوف على تمايا دول إلى قصدا سبعة دول نماين يوروبا يبدو دول دويلسي waa wad dowladan qaata dowladweed baa tii geela ku dabaqday ya halkay sarta ka qulbaysa dowladnimadii baa tii geela biyaad dhaqanka isaga ah ayuun baa laydu waa ku sageegi hadda sidii geeli ba garaysa wasa xogaya wasiirka tacliinta iyo wasiirka tacliintu imi kama khaas ka hadlayso jabuuto na buu yahay ka tojore jooga iyo ka cali sabiix jooga iyo mid walba waa waa wasiir hadii qolo tirsato ده واحد يقول لي سامش ده واحد يقول ده ما له حمو كم قرار ماها بس اللي قرار ده مر كم ماها يعني على كي إيوه بده حوالين اللي بدي بعد إيش هقتل نين هم بدي سومالي عدوم بكرة قلها عدوم اللي كل غف عدوم لغة عدوم ما واحد يقول لي كرسي عن جيله دي مش كده هالي هالك عقلية اللي سكاب كله جيله يجي بكله كده واحد مركا جيله ده ya ilaashanayaan dhagtii hareertaa la iska taagayaa cudbiga ila geeloodii adigoo wadankii kula dhashay anoo wadankii kula dhashay oo hadda kursiga la leh ilwaan madaxweynenimo imi kae anaa la leh ayuun buu wuxuu qaatay haddaan kaba hadlo nin shisheeye u soo faragelaya geeloodii aduu shaqa waxauu ka yimi muxuu ku hadlayaa inaga joojiya waar wadankaa ku dhashay waar wata hargeysa ku dhashay oo berigii ilaa awoogada hargeysa ku dhashay oo halkan aad igu tibo igu qabsata geelan waxaad geel aad igu haysata waan kula leeyahay sugaad hortay tan u beelahayd war geelan way laga dhexeeyaa iyo maya annaga reebalaho markaasaa sugaantii iyo ciddii kale hataa ka soo horjeedsata sugaanto keliya maaha waxaa ku jirtaxta intellectual dadka mutacalimiinta ahaa ee dareemay war waxaan ma lihidin ee ummadaha wada leh ayaan madaxa laga fadhiistay marka waxay ilaahay halkan ugu dheerayeen afrikada waxay ilaahay ugu dheerayeen waliba kale baasha geeloodi baa haysta oo taa la ilaahay baasha ka kaalay miigi oo dawladnimada uu san gaalada u haysto ee ilaasta loo fahmo sidii degmanimadu say tahay ilaa loo fahmo aburintan iyo calaadiskan iyo ninkan madax ayaa jogsan iyo marka fikradeeda dhiibto hadaba mid baa u xalaaqaya miskiin oo baqteeyo oo sayd oo kala ah oo deema oo baqteeyo oo ka aalu hadlaya ah ايا مره صوت واضحه يجيب صوت وحوقه جيده صفوا فوق راي واحد وارو بختيس هيا تبعال ادار كو هضليا يعني وهلك هلك اي كوجه تعبرينتين وهلك سوغانت لا قبرينيو وحا اينو سي ديران شيغي لي ور وحا ما حيد كهيستا تيسو بلكن مسكين كا بختي يا فرد كي وي هيستت دولتي بكرا كي قدر مركا بهاش الويس كعب رسالة سائلة أي المفهوم كان بدله لقرتوه لقرتوه حايس سائلة وعب رسالة سائلة سببتك كيني سانات كنت